كان هدي قد انت وحالي اها قرويقي اصابي يلي جري بالقمون دي اسكب بطنات مرها هيلي جري مروا وي جري لكن السياس حافظهن اسكرارن كاه ايقدن بيئو اي دقين يهين ضدن ير اه وحاكوسو دمي دربي كوهر ريسنا كاسيو قيستي قصار اسكو قجيرا دمشي داوعا ضدن ير اه او دقنا قوبتا دربي كوكوسو دمي اي وحي يلك لدوان سو قارتي وحان الله شاقي ان ضدك قيريو دي اي كرو دافيان الا يلحقف حالك ضدك داوع منا اي قاريان الا يو افرقف mid kamida aabaha dhalay caruurtii ku geeriyooda halkan oo la hadlay Shabeelle TV ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa uu u adeegi jiray cidda isla markaasina uu u ahaa garab iyo gaashaan isla markaasina uu soo dhicin jiray beelka reerka rabbaanidan ilaahay ma shukurday waa saddex qoys way ku kooban yihiin inta dadka ugu badan أسيات هل قوس يأبيه يهويدي يأفر أرورة أبيه كم بكتشرة كاري قوس كلا جبر راح يهد أم حاس هذا ولي إن ما يسد عليه بيهد قوس كلا منو كي جاه مركز سوء أفري وأثناء درب أكتس من عيار أتكي وماش بلد إنتي ماذا يتكوي ما لان افراد با متكي اسيه كوحي او كورنتي اقدش كان كلام هدنا الحمد لله لبكي لها ايك هاري كان كلام اصحالة دربي لدومي الحمد لله لها اقوم هدنا وشافوا كي هراء كورنتي اقدش اللي بيتو من شروعها كان هد دربي كل انتان وها تميسي داتش كان هد اقل انت وحالي اها قرويقي اصابي يليش أنا وحام بدل دراول بانهاي بالكمون دي اسكب بطنات مرها هيلي جري مروا وي جري لكن السياس أسايو قرو إيو بيلي جري ملكي قوي نوها الحمد لله آقا أكتسان دقنين مركاسا سوء فرني ميل وحي ايد هول او لغو هرصدام ميلها قبوبة قبوب كيو فردي ماشو كباشا لاي انا غنها فتن جوب وكدو ناي ماشو سهر علي او اه قدوميها كام كان اي دقيني هين دادك براك عياشا اه اي حالي وحي يلادو اي سوق جارتي ايا شابيلا تي في وحي ايانا دن كيدا اوغا حقو رانتي قصارها كان الشي دربيغا سوق دومي اي سيدو كالي وحي يلادو او جارسي يي دادكي او كو سوق دومي اي دن يرتا اها والله مامو اي ميشان وحا كدا عدا مصيبة انا سوق كو بكرنا يا ميشان كدا عدا إنا لله وإنا إليه راجعون ميشان قويسيس بدنا يا حالا كل إذا أوجيد annag waxaan u moodeynaa markii hore inuu madfac soo dhacay markaas dabadeed markaan ku soo oranayna uuradi waxaan qarisay darbigaana qarisay wallahi calal xumo aan la soo koobi karna xal meeshaan ka dhacday dhowr qoys oo meeshaan xal ku afurtay saaka waa wada meed meeshaan waxaa ku dhintay 7 qoys waxaa ku dhimatay 7 qofood 4 qofoodna dhaawac waay dhaawacii qofkii kala soo la sii wada ayuu dhintay 7 saas uu ku noqday marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dadkaas masaakiinta waxa la mucjisada ku dhacday inay u soo duceeyeen Ilaahay ka baryeena waxay isku jiraan islaan uur leh hooyada ilmaha dhashay een Ilaahay kuma samadiiday cunug yariis ah oo hal sano jir ah maskaxdiisa dhulka laga xaabiyay waayo dadkii dhagaxi ayaa ku fariistay shacabkii markuu soo yacayna dhagaxi uu qaadi waayay dhibaato aad u xoog badan meeshaan ka dhacday waxa gurmad noo soo fidiyay degmada Garasbaale Allah ka ma een kal raali noqday gudoomiyaha gariyare iyo ciidankii xaalad gurmad aan lala yaabo ayayna siiyeen waayo ummadii meeshii waxay keeneen katabiil meedkii meeshii ka soo daldareen dad dhaawaca waa laga soo daldalay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maamo dhibaato weyn ayaa meeshan ka dhacday caruur dadka waaweyn waa 3 qofood inta kale waa ciyaal waxay iskugu jiraan oday iyo gabadhii isqabay ahaayeen 2 gabarna waxay ahayd waa gabar xaamila odageedii markaas saas uga tago meesha ku afuray maamo anigi darbigan kama malaysanin inuu dumaayo darbiyaa duma waa maqli jiray laakiin darbigan darbi aad u shuban u ahaa maqaadir dabayla imaanta dabayshaas darbigan soo riday maqaadir aan meeshan ka dhacday waxaan ku baaqayaa ummadii dadka ka dhinteen in loo gargaaro gurmad loo fidiyo ayaan ku baaqayaa kuwii dhaawacaana loo gargaaro isbitaalka loogu tago dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda
xilliyadan oo kale waxa ay qatar ugu jiraan marka roobabku ay daaan in ay soo dumaan isla markaana ay waxyeelo la gaarsiiyaan dadka danyarta ah ee ka agdhow goobaha ay ku yaalaan. Xasan Kaafi Haaji Maxamed, Shabeelle TV, duuleedka magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.